geela waa mid ka ay ugu jecel yihiin Soomaalida xoolaha waayihii dambana waxa soo kordhay dadka maal gashanaya xilli hore oo waaberi ayaan booqday gole geel oo ku yaala duleedka magaalada Cadaado waqtigaas oo geeleydu isku diyaarinayeen bilaabitaanka hol maalmeedkooda waqtiga roobka oo dhulku yahay barwaaqada geeljiraha ma dareema dhib badan hase ahaatee waxa uu si farxad leh u raacaa geeliisa isaga oo aan ka walwalsaneyn inuu shugo isla markaana uu daaq la raadjo ubadka geela subaxa horeeta lagama soo saaray xerada ilaa laga lisa geela hase ahaatee marka la lisa geela ayaa waxaa laga soo saaraa nirgaha iyo qurbacaba xerada si ay caano u helaan isla markaana ay geela intiisa kaleeta u raacaan geeljiraha magacyo gooni ayuu u kala leeyahay geela midba qiimo gooni ayuu ugu fadhiyaa hase ahaatee waxaa ugu muhiimsan oorka geela gaar ahaan qoorka astaamaha lagu garto qoorka waxaa ka mid ah inuu doobiyo isla markaana uu dhibi dhisto isagoo sidoo kale ka muuqaal weyn oorta inteeda kale in la liso geela ma aha mid sahlan waayo waxaan isku dayay inaan liso hase ahaatee waxaa ii suurageli weysay inaan liso inkastoo geeljiruhu uu yahay mid si fudud u lisa geela xeerka geelleyda waa in qof kasta oo golaha yimaado aan laga iibin caanaha isla markaana loo diidin hase ahaatee la siiyo caano uu ka dhargo xilliga la lisayo geela nolosha geelayda waa mid wanaagsan xilliyada roobka isla markaana ay degan yihiin dhul nabadeed Soomaalida ayaa ah mid aad u qadarisa geela iyadoona qofka leh boqolka geela uu ka tilmaaman yahay deegaanka uu xilligaasi degan yahay